waxa dagaalama oo guul ka soo hooyo goobaha dagaalka waa qof qoriga ma ah qoryo waaweyn rasaas badan taangiyo badan maxaan ku raa madaafiic badan waa kaalmo waa tool la isticmaalo oo askariga dagaalamayahay oo isticmaalo haddii askarigii meesha ka maqan yahay haddii askarigii garaadkiisa uu hooseeyo haddii askarigii tababarkiisa uu hooseeyo haddii askarigii daacadnimada uu dalkiisa daacad u yahay uu hooseeyo qorogu waxba ma taro guulna ma soo hooyo hubku waxba ma taro guulna ma soo hooyo waxa dagaalamay ee soomaaliya maanta inta xurowda xoreeyey ee ka qaaday cadowga waxa waaye wiilasha iyo gabdhaha soomaaliyeed waay waxaan rabaa marka inaad mar walba qalbiga ku haysid adiga waaye ha fiirinin dhinacyaha aawa beebihii aawa tangigii aawa diyaaraddii aawa magaciisii wax weyn kuuma soo tarayso yes waa kaalmo way ku kabay hawshaaday fududaynay waxaasoo dhan waa qalab ah laakiin qalabka lafsadiisa dadaa ka dambeeya waxa dhaqaajiya diyaaradda wada hubka rida taangiga wada madfaca rida dhammaan waa dad dadkiina waa idinka waxaan rabaa marka nin lagu seexdo waa seexan adigaa laysku kaa hadlaynayaa inaad adiga marka walaxa nooleen oo nafi ku jirin oo tuul ah oo loogu talagalay inaad albaabka ku furato maxaan ku yidhaahdaa aad ku goosato midida hilibka aad ku goosato oo kale iyo kashawiitada aad maxaa boolka ku dhuuqsato waaye hubka aad haysataan waa adeega adiga kuu adeega haddaadan si saxa ugu adeegani laakiin inaad si saxa ugu adeegatidna waa inaad caqliga ka adeegtaa dhiiranaanta daacadnimada adkaysiga dhammaan qofay ka suuroobaan qoray kama suuroobaan madfacna kama suuroobaan qalab kasta oo aad u baahantihiin maalin walba maalinta ka dambaysa waa ka fiicannahay saraakiishiinna iyo saraakiil xigeenkiinna mas-uulaa tihiin waxaad mas-uul ka tihiin wiil iyo gabadh soomaaliyeed oo naftiisa soo qadimay oo inuu dhinto naftiisa u soo qadimay ayaad mas-uul ka tahay wiilkaasi inuu guul keenaad mas-uul ka tahay iyo gabadhaasi gabadhaasi inay badbaado wiilkaasi uu badbaadaad mas-uul ka tahay oo si maalaa yacnaa dhiiggiisa aanu u bixinin oo meel aana la filaynin iyo dayacaad adigu awaamir aad bixi weyday iyo ximaayo ilaale aad ilaalin weyday aanu ku dhimanin oonu ku dhaawacmin yaa mas-uul ka tahay intaasoo dhan haddana inaad guul keentaanaad mas-uul ka wadatihin naftu maalintay dhici lahayd ay dhacee qur-aanka kariimkaahana lagu dhahay qofku markuu dhimanaayo saacadna looma kordhinayo saacadna lama soo hormarinayo dhimashadiisa dadaal waa ma reebana dadaal waa halkiisa inaad dadaasho khatarta iska ilaaliso waa waajib ku saaran waay na wada saaran waay war mas-uulaa tahay qof kastoo mas-uulaana wuxuu mas-uul ka yahay waxa oo loo diray uu mas-uul ka yahay qofkii exceptional ahoo wixii loo diray waa shaqada loo diran haddana waa inay guulaysataa waa inay cadowga dishaa wixii loo diray ka dheeri qofkii qabtana waa qof muuqaal dheeri ada dad badanoo danabana waa naga dhinteen dad badan oo xoogga dalka soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ana waa naga dhinteen intaan dagaal ku jirnay maxaan maanta oo dhan ugu celcelinaynaa u sheegaynaa magaca xasan tuure maxaa magaca xasan tuure uu u dhimalaayahay marar badanaan sheegaa maxaa magaca xalane ninka la dhihi jiray maxamed cabdulla xalane waa goorma 60 sano ka hor u dhintay maxaa weli u joogaa magaciisa maxaa jenaraal daa-uud loo xusaa mar walba ciidanka xoogga dalka soomaalida sheegaba la yidhaha jenaraal daa-uud loo xusaa maahmaadii soomaalida maxay ahayd waari maysida war ha kaa haro magacaagu ha haro magacaagu ha haro maalimaad dhimanay ama goobta dagaalka ku soo dhimo ama sariirtaada dusheeda ku dhimo maalinaad dhimanay yacnii hoggaanka waxaa ugu fiican hoggaanka midka ku daysiga ee lagu daysado dhiiranaanta lagaaga daysado disibiliinka lagaaga daysado ammaanada lagaaga daysado sidaasaad waxa wax ugu fiican askarta ku hormaagan karto wax ku tusi kartaa waa sidaas
gadaalaha dad iska fadhiisato adna warwaaqan kii lacagta badnaa qaadanayba meesha fadhiyaan maxay waalay inuu yiraa askariga maxaa diiday marka ku dhax jirto la sheekays waxaan si gaar ah rabaa marka arintaas inaan xoog u saaro saraakiil xigeenka wadnaha ciidamada oo dhiigga qaybiyo ka rugrug ku haya idinka waay saraakiil xigeenka waay waa laga yaabaa sarkaalka inuu maskaxdii yahay laakiin wadnaha labaduba ma kala maarmaan wadnuhu hadduu istaagana qofku wuu dhimana maskaxdu hadday istaagtana qofku wuu dhimana laakiin haddana mid midka kale ka maarma malah waa isla shaqeeyaan mid keligiis shaqayn kara malah inta maskaxdu dhimato wadnaha ma shaqayn karo inta wadnuhu dhintana maskaxdu ma shaqayn laakiin saraakiil xogeenku waxay unig ku yihiin waxwaaye khaas ku yihiin askarigiiu la joogaa 30 askari ama 10 askari ama 20 uu la joogo dhex fadhiyaa waa u jeedaa kan jiranuu u jeedaa kan baahanuu u jeedaa kan bukuu u jeedaa kan disibliinka xunuu u jeedaa kan dhiiranoo geesiga ah u jeedaa kan aaminka ahoo wax walba lagu aamini karo u jeedaa kan runsheega ah u jeedaa oon xaaladda ka been sheegaynin kan been sheega ahoo in laga dhowrsado rabo u jeedaa isagu sarkaalka ninka u gudbinaya waa sidaas ciidankayga waa ciidankayga waa fiican yihiin dhammaan laakiin saasay isugu jiraan hebel iyo hebel nin la yidhaaha ku jiro iyo heblaayo gabar la yidhaaha oo aamin ah oo shilinkaad u dhiibto hadduu dhimanaya xataa aan taabanaynin beri aad ugu imaanayso hebel iyo hebelaa ku jiro xaaladda aan ka been sheegayn si kasta u qaraartahay sheegaya oo dhahaya waxaanaa yaallo hebel iyo hebelaa ku jiro 5 safarood kala xadayo waxba loo dhiibi karin laakiin laga yaaba dagaalku inuu ku fiican yahay ya inuu dagaalku ku fiican yahay oo geesi yahay aamin ma aha geesinimada iyo dagaalku u adeegso ammaanada ka ilaali waxaa laga yaabaa inuu fulan yahay oo marka xabaduhu dhacaan uu gariirayo isku dardarsoomayo laakiin waxaa laga yaabaa inuu aamin yahay oo waxaad u dhiibtay aad ugu imaanayso meeshoodii oo sida u yeel aad tiro u yeelayo ammaanada u dhiiba wax u baahan hore dagaalka ifooda hore ha u dir iyo meesha geesinimada looga baahan war mudac iyo meliida midba meel ku dadkaaga yaa yaqaano sarkaal xigeenkaa yaqaano ninka unugta xukumaa yaqaano ninka kooxda xukumaa yaqaano ninka laga yaaba inuu taryahorinku abaanduulo iyo sarkaal xigeen duruufaha maanta jira yaa yaqaano ma marka qaarkood ka taryahorin inuu yahay sarkaal xigeenkaa dhici karo dadka idinkaa taqaanaan kala barta wiilasha mid walba markaad tagto baryaha kuugu horreeya waa inaad kala barataa wiilashaada kabacdina aad taliyaha aad sidaas ugu warbixisaa taliyow ha dhinac marin sarkaal xigeenka askarta ha kala jeclaysan ha kala doodooran ha gacan togaalaysan gadaashiisa warbixinta ka warso hadduu maanta inta warbixin ku siiyo warbixinta ay khalad noqoto oo beri mid kale ku siiyo khalad noqoto sarkaal xigeenka malaa'ig maya isaga lafsidiisa yaa qalloocan mugaas waraa istoosiyaa laleeyahay wuxuu ku qalloocaya lusha hadduu istoosi waayna sideedaba qof aan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarna nin xun waa laga maarma sidiisaba waa laga maarma qofka meel ku fiican meel ku liita meeshuu ku fiican yahay loo isticmaalaa meeshuu ku liitaa laga leexina midka meel walba ku xun ahlan wasahlan nabadaada galaa la leeyahay dugsi ma galo waa doqolna dugsi ma galo nin caqli lahee meel kasta kuma xumaa karo bini aadan aan nahay malaa'ig maayin macsuum maayin laakiin nin caqli lahee meel kasta kuma xumaa karo meeluu ku fiican yahay labuu ku fiican yahay haluu ku xun yahay hashow ku liita hayso meelu ku fiican yahay ka isticmaal kala shaqeey ku dhiiri geli hashaana hashuu ku liitana ka waani u sheeg ka waani uga caqli celi dhallinyaro waxaan rabaa markaa habaar dhammaantiis waxaa u weynaa la yidhi dhimo duco dhammaanteedna waxaa u weyn dhurow waxaan idiin rajaynayaa inaad dhurowdaan waxaan idiin rajaynayaa maanta albaabka aad gelaysaan kuwii mustaqbal fiican ku gaara waxaan idiin rajaynayaa kuwii caafimaad iyo nolol ku gaara waxaan idiin rajaynayaa kuwii guulo badan oo maanta aan hiigsanayna weli aanan ahayn soo hooya inta maanta la haystaahay ragaa soo hooya iyo gabdhaa u dhintay u dhaawacmay u curyaamay oo jooga inta noo dhiman kuwii dhammaystiri lahaay ayaan rajaynaynaa ilaahay inikas inaad noqotaan kuwa frontiga jooga ee aan nasanin
الله بس أنا ولا صوت أفق أركو تجني كوه يكون نصلي هايين مش أي جوعان أتكن نسيسنا نهار وغسيس على هاي إن أنا قطانا رجيني نادي الليرة أدي آذان إذين بقادين يا وأنا إذين همبليين يا قلنا وإذين رجيني يا رجب هذا نوايد كحرنا يا أمل رجو أيا كحرنا رجدة بري قرحان مالمه وعنا واسوس علانا دهناي مالمه وعن رجدة إذن إذن كحرنا إلهي هايدن قوريو إلهي هايدن حفظو الله هايدن دورو آدي آدى وما سنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.